مدحوين إسماعيل عمر قيل لي أياد دي ذا اللوحو قنو قول درهستي كوبي حيي سيدي أيوة لحد لهايين حسن شيخ محمود يا أبي أحمد إساقو أولا بدا دي نعبا إسكادي سياها أيونا تلابوين قرشيسان قايدة أيي حسن ياشي وحي علامة سؤال مركي دم بفوشي إسماعيل عمر قيل لي ما صوماليا أيو لتشري مسا دولة إيتوبيا أيو لدي نعها قول درهوين دبلوماسية ديد وطوان كسان دود سو سعودة آني كسو واقصان إن صوماليا أيام مالي نمدي شلعي حيد كرعي عدي سببا هذا ما حاكينا يقول درهذا السياسة ديد إنتان لأكينا يسوقا دو وفتيقي وهو قامينا يا حسن شيخ محمود ما حيسي أهي دانتا إسماعيل عمر قيل لي أوكالها إنا يوضا حضلان أبي أحمد يمدحوينها صوماليا وربحين تيننها يين كفرقين إنا ددال حوغان ايو كبحي اي مدحوين اسماعيل عمر قيل لي سيدي ايو كل ملاحاي ان حسن شيخ محمود الرئيس الوساري ابي احمد لولا سو افجاري لها هشيسك اقوصي اي سومالي لان ايو ايتوبيا دوانكو دحم رئيس لما قالت عدي سببا هسي اشي ددال لدي اسماعيل عمر قيل لي او بحين اي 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 قول در رئيس تيكا دي مركي وقوق عصا اي رئيس الوساري ها ودن كا ايتوبيا ابي احمد ودي دي انو مدحوينها صوماليا ودا هادا الكلاق قالوه مدح بناني دا جمورية دا صومالي لاني يهشيس كا تاريخي غا اهي اي ودا قليان موسبيحي عبدي حيل دي رياشو سيدا اي شيغي يان اسماعيل عمر قيل لي ايا لباو تشي دكالها ونحن حادين تيساو اي تاكوبا تهي انو چوچي يهشيس كا وهاليس طوار كي صومالي لاني يو ايتوبيا اي ودا قلي يان تاسي او دقالي وريچين بلاران كواه ودن كا جبوتي او كارميو iyo kalabaado ah dawladda Itoobiya inuu ka sameeyo waji qurux badan oo ilaaqaad kooda iyo ganacsigooda kor u qaada maadaama oo dawladda Itoobiya ay ku qabto ilo dhaqaale oo aanay ka marmi karin waddanka Itoobiya Ismaaciil Umar Geelli oo aan dhinacnaba raacsanayn marka loo eego danihiisa siyaasadeed oo isagu lahaa Itoobiya iyo Soomaaliya mid dabana aan garab ka saareyn ayaa u jeedadiisa dhexdhexaadintiisu waxa ay ahay inuu badbaadiyo waddankiisa isna hortaago heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya dhexmaray hasee yeeshay qorshahaasi ayuu ku guul dareystay madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle markii uu ka diiday raysal wasaare Abiy Ahmed sidoo kale si weyn loo beddelay madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa meertada 70-aad ee wadamada Afrika madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigii uu hoggaaminayay ayaa qaladaadkii ay ku kaceen waxa ka mid ahaa waxa ay diideen ciidamadii qaabil sanaa sugidda nabadgelyada shirkan oo ay madax badan oo Afrikaan ah halkaas ku kulansanay magaalada muqdisho oo ahayd meel aan nabadgelyadeed la isku halayn karin ayaa ay ka soo cag qaadeen taasi oo warwar badan ku abuurtay dawladda Itoobiya iyo inay il gaar ku hayso wafdigii ka yimi waddanka Soomaaliya sumcadilka diblomaasiyadeed ee uu la kulmay wafdigii uu hoggaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud ayaana aanay Soomaaliya ka soo waaqsanayn 19 sanadood ee fooday nagu soo haya waana tallaabo wajigabax diblomaasiyadeed iyo sidoo kale guuldarro siyaasadeed u horseeday awoodii ay Soomaaliya ku faaneysay ee ku sheeganeysay madaxbanaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo watay ciidamo hubaysan doonayay inuu la galo xarunta midowga Afrika ayaa dawladda Itoobiya ay ganafka ku dhufatay waana sababta horseeday in bahdilaada intan leeki ay ku timaado wafdigii uu hoggaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Umar Geelle oo isagu kaga haray adii sababa iskana sii dhameystay shirarkii gooni-goonida ahaa iyo kuwii ay lahaayeen wadamada Afrika ayaa habeenimadii xalay ahaa kulan gaar ah kala qayb galay raysal wasaare Abiy Ahmed oo ka soo dhinac muuqday tani ayaa shaki weyn gelisay diblomaasiyiinta waddanka Soomaaliya oo si weyn ugu kalsoonaa Ismaaciil Umar Geelle wajiyada diblomaasiyadeed ee kala duwan ee ay Jabuuti kula macaamilayso Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana ah kuwa ay danteeda ka dhex aragtay iyo sidii ay isu hortaagi lahayd aqoonsiga caalamiga ah ee Soomaaliland oo ay u aragto inuu lidii ku yahay dhaqaaleheeda iyo sidoo kale sumcadda ay ku leedahay geeska Afrika diidmadii Soomaaliya iyo doonistii Jabuuti ayaa isku mar iyo isku meel ku guul dareystay waxaana dawladda Soomaaliland iyo dawladda Itoobiya ay si wadajir ah u qorsheynayaan hirgelinta heshiiskii is-afgarad ee ku dhexmaray Addis Ababa Muuse Biixi iyo Raysal Wasaare Abiy Ahmed